waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Galmudug Abukar Daahir Suuryare waxaa garoonka diyaaradaha Hortaanbo International Airport ku soo dhaweeyay jaaliyada Soomaalida ee degan gobolka Gauteng ee magaalada Johannesburg iyo magaalada madaxda Pretoria waxaa horkacay gudoomiyaha gobolka Gauteng Saciid Axmed Nuur Saciid Washle gudoomiyaha dhalinyarada Harbi Cabdi Xasan waxaa qayb weyn sidoo kale ka qaatay gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug Cabdiraxmaan Indaburco iyo boqolaal dadweyne Soomaali ah kuwaasoo ka kala yimid gobolka Gauteng ee magaalada madaxda Pretoria ee magaalada Johannesburg madaxweyne Abukar Daahir Suuryare mudane soo dhawow ku soo dhawow Johannesburg oo jaaliyadii Soomaaliyeed ay si weyn kuugu soo dhaweysay waa habeen cusub iyo dad cusub iyo barasho cusub ku soo dhawow hooygii annagu waxaan ku faanaa qolyahayaga reer South Africa inaanu nahay African champion iyo hooygii dimuqraadiyadda waa waddankii iyo meeshii father of Africa Nelson Mandela gurigiisii ku soo dhawow mudane waxaan soo dhaweynaynaa oo aan leenahay soo dhawow musharax madaxweyne Abukar Abukar waxaan ku leenahay South Africa ku soo dhawow magaalada Johannesburg jaaliyadii qaybaheeda kala duwan oo inta iskugu timid oo soo dhaweyntaada kasoo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa khaasatan waxaan ahay nin reer Galmudugga waxaan rajaynayaa xilka aad raadinaysid ilaahay inuu halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa caawa mudane musharax Abukar Daahir Suuryare oo waqti badan safar soo ahay annaguna aan caawa dhameysha ku sugeynay dhammaan jaaliyadaadii mudane musharax waa diyaar caawa reer Galmudug iyo Soomaaliya oo idil ku soo dhaweynaysa waxaan rajaynayaa intaan waa hordhici waxaan dhimanaa doonaa intaanay in ka badan oo aan kugu qorsheynay jaaliyadii Soomaaliyeed oo guud iyo gaar ahaan jaaliyadii reer Galmudug jaaliyadii reer Galmudug waa jaaliyada kaliya ee Soomaalida kale daris wanaag leh kala dhexeeda macaamilka wanaagsan saaxiib kale ah waxaan kugu diyaarinay waxaan weli musharax meeshaan lagu sameynaa hadii la yiraahdo soo dhawow waxaan u taagnaa halkan soo dhaweynta musharax madaxweyne Abukar Daahir Suuryare aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad na soo booqato mudane madaxweyne insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo Galmudug musharax u ah oo na soo booqday teeramkan insha allahu tacaala inaad guud la kulanto garbahagaa nahay haddaan nahay jaaliyada dhalinyarada South Africa insha allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada aana ku mahadcelinaynaa booqashadaada aad naga soo bilowday reer Johannesburg waxaa sharaf ii ah caawa anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada beelweynta mudulood inaan si sharaf mug iyo miisaan leh aan ku soo dhaweeyo walaalkay musharax oo nagu soo booqday dalka Johannesburg khaasatan magaaladiisa Johannesburg waxaan ku leenahay mudane musharax soo dhawow meeshaan marti ka maahid dadkaaga iyo dadkaaga dalkaaga dadkaaga labaad ayaad u timid marti noo maahid sharaf ayay noo tahay waxaana maanta sharaf weyn iyo inaan kugu soo dhaweeyo airportka Johannesburg Hortaanbo bismillaah anoo magacay ku hadlaayo gudoomiyaha haweenka ee jaaliyada Koonfur Afrika ee Galmudug waxaan halkan si qurux badan ugu soo dhaweeyna madaxweyne Abukar Suuryare waxaan leena ku soo dhawow magaalada Johannesburg dhamaan reer Galmudug iyo soomaadi Soomaaliye reer Johannesburg waxay ku leeyihiin soo dhawow xafladii dhamaashaad way noo dhimantaa soo dhawow magaalada antaan iska kooyti eeda ma santing gaar ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika musharax madaxweyne walaalkeen Abukar Meelana dhawaaw ha ka dhawaayaan hawnaana jaaliyada Soomaaliyeed unumaynin ku baraday dad gobi aanna inta badan musharaxiinta dalkun kooyti eeda aan dhawaayaan adina may kumid ataa mushar dadkii inta badan wadankun kooye ilka iyo raadiyaayeen una dhawaayeen inay kumid ataa maykelana marlamaad imir saddexad ha dhawaaw meeshan ku soo dhaweeyneynaa mudane madaxweyne musharax Galmudug Abukar Daahir Suuryare waxaan leenahay ku soo dhawow haata musharaxiinta ugu nasiibka badneed ee ugu soo hormara South Africa marka oo ku soo dhaweeyneen wixii kale la fadhiyo xafladaha dhamaan oo wada hadlayna ugu dambeyn musharax madaxweyne Galmudug Abukar Daahir Suuryare ayaa u mahadceliyay jaaliyada Soomaalida sida quruxda badan leh ay u soo dhaweeyeen bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin thumma salaatu wa salaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wa sallam ba'd gudoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan jaaliyadda Galmudug aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhaweynta mugga iyo miisaan kale
وعاد نوصى ميسان وقتي نقالقة وعاد نوصى هرتان هذا ندين كجمع هذا علينا إن أنيجا يوفتك عن هجامين أيو ووقت ور هذا الدار مرة بينا إن إلى هذا إن شاء الله كل ما دنا يدم بعيا وربحين وافية كل قاضي دونا وحن ربعينا إلى هذا هذا أمه سنتين وأنا شرفتين إلهي هاي دين شرفه مساكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأمريكي كوبات شاليد دان سوماليا دو شرفت لنا هذا نقول ما هذا علينا إنا أنا جي وفت جي جبا وشاليد كنت قيمة بدن وقت كدار أو تجنايين يو سيد قروح دو بدن إنه سود دويين ومقصودا كنا هاي هذه هذا أمها سنتين وقت بدن سهل دونا وانا حدي قال لي راه اسوار صدونا هذا ما تنتين رجيت و بقول كيف بقول عدو البو ترتمي سانا و بقول كيف بقول هذا نقول رجينا ان شاء الله هنا نكون قولي سنة وان دلك اننا وحوين وقبنا قوش مهم ماها وحقبت كان مهمة فرين عين كيف يقول ريبي ساعة رير قلمي دقو حان لي اسكت دوبنا هذا وحالة شوكة وقت جيس بدلك وحاربنا قل مدوك ماشي شوكتنا هراء وقا قادنا برين كأي دقانتا برين كبر وغبضنا عندكنا إن شاء الله تعالى أنكو اسكت دوبان ورير قل مدوك ألا وما سنتي وما سنتي بساك الله خير عبد الرشيد حسين كراش راضي هاي التيفيق شبال قرون كالدنيا راضي هاي ارتامبو انترناشنال ايابوت اي مقال هذا جوهانس بيك اسبيتال كالعاصمة يا أسو كردية بجاليد وقبل كبنادر أديك بجات كابي أو كاري كوهليان وانا قيم من مس بقول كيبا كونتون لما أنا ذي جدي اسبيتال كا هدي أد بجات لتهاي كفاية دي سفر صدن قاليقة وكو سمية اسبيتال كالعاصمة